Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawow muuqaalkeena maanta. Waxaan uga hadli doonaa farxadda. Ugu horeyn, waa maxay farxad? Xageesa laga helaa? Qalbiga bani aadamka aad ayuu u jecel yahay inuu helo farxad joogto ah. Wayna raadiyaan dadka oo dhan oo waxay u dadaalayaan sidii ay u heli lahaayeen farxad, iyadoona lagu kala duwan yahay siyaabaha loo raadinayo oo qofba si ayuu u raadinayaa. Waxa ay leedahay hal magac oo ah farxad, balse waxa sidoo kale lagu kala duwan yahay qofba si ayuu u aaminsan yahay. Dadka qaar ayaa waxay muddo badan raadiyaan inay helaan macnaha dhabta ah ee farxaddu ay leedahay, balse waxaa loogu sheegayaa aragtiyo kala duwan, waayo qofba si ayuu u aaminsan yahay. Su'aasha la isweydiiyo ayaa waxay tahay, farxaddu ma inaad heshaba gaari ama guri aad u qurux badan, mise waa inaad heshaa shaqo mushaarkeedu aad u fiican yahay oo kugu filan, ama waa inaad u dalxiis tagtaa meelaha ugu quruxda badan ee dunida, mise waa inaad heshaa waxa aad weligaa ku hamin jirtay? Maya, intaba ma ahan. Dadka ugu dhow ee tilmaanta farxadda bixiyay ayaa waxay dhaheen, waa inaad ku faraxdaa waxa aad haatan haysato iyo waxyaabaha nimcooyinka ee uu Alle kuugu deeqay dadka qayrkaaga aanan haysanin. Waana jawaab ama fikrad boqolkiiba boqol la qaadan karo oo la dhihi karo waa macnaha dhabta ah ee ereyga farxadda. Haddaba, dadka farxadda sida weyn u raadiyay ayaa waxaa ka mid ahaa Saciid Al-Zayaani, oo xilligaasi ahaa fanaan ahaana wariye u dhashay dalka Morocco. Mar uu ka hadlayay raadintiisii farxadda ayaa wuxuu yidhi, maadaama uu magacaygu tilmaamayo farxad oo uu yahay Saciid, waxaan raadiyay inaan helo farxad sida uu magacayguba yahay, waxaana farxad helay anigoo 32 jir ah. Gurigeennu wuxuu u dhowaa buu yidhi idaacadda. Waxaan geli jiray istuudiyowga idaacadda anigoo bilaabay inaan ka qayb qaato barnaamijka carruurta. 16 sano markaan jiray, waxaan ku hamin jiray inaan xaqiijiyo 2 shay oo ay ku hamiyaan dhalinyarada badankooda una haystaan inay tahay farxad, taasoo ah caannimo iyo taajirnimo. Waxaana u malayn jiray buu yidhi in qofkii labadaasi haysto uu farxadna haysto, sida dadka qaarba ay aaminsan yihiin, ayna tahay fikir gebi ahaanba qaldan. 17 sano markaan jiray, waxaan ahaa fanaan, heesa, garaacana muusiga. Waxaan isla heesi jirnay saaxiibkay oo ahaa xilligaasi fanaan caan ah. Waxaan ku biiray kooxda wadanka ee Morocco anigoo la heesi jiray fanaaniinta xilligaasi ugu caansanaa ee wadanka sida Cabdiwahaab Dakaali iyo Cabdilxaliim Xaafid, kuwaasi oo noqday markii dambe saaxiibadaydii qaaliga ah. Isla waqtigaasna waxaan ka qayb qaadan jiray buu yidhi kooxda jilayaasha wadaniga ee idaacadaha ilaa aan kaalin weyn ku yeeshay boosaskaas. Kadib waxaan bilaabay buu yidhi inaan diyaariyo barnaamij idaacadeed iyo kuwa TV intaba. Barnaamijyadaydi waxay noqdeen kuwa ugu caansan uguna taageerida badan bulshada dhexdeeda. Intaas waxaa ii dheeraa, waxaan soo jeedin jiray wararka idaacadda, TV-ga iyo barnaamijyada kale. Waxaasoo dhan waxaan u galay buu yidhi raadin farxadeed, anigoo farxad raadinaya oo keliya. Waxaan waayay buu yidhi farxaddii dhabta ahayd. Saaxiibadayda dhammaan ma haystaan farxad, oo mid waliba waxa uu ka cabanayaa dhibaatooyin kala duwan. Marka aan fiiriyeyna, anigaaba farxadda ugu dhow iyaga, waayo qaarkood murugo darteed ayay wax la cuni la'yihiin, qaarna waxay murugadu ka hor istaagtay guurkii. Balse aniga intaas waan uga duwanaa buu yidhi, oo wax waan cuni jiray waana guursaday. Laakiin dadka waxay ii haysteen buu yidhi ayna u malaynayeen inaan faraxsanahay oo aan haysto farxad, maadaama aan lahaa magac, maal iyo sharaf intaba. Maalin maalmaha ka mid ayaa nin wariye ah waraysi ila yeeshay. Wuxuu i weydiiyey buu yidhi su'aal ah, maadaama uu magacaagu yahay Saciid oo micnaheedu yahay farxaan, ma tahay qof dhab ahaan faraxsan oo ma isleeyihiin magacaaga iyo noloshaada? Waxaan uga jawaabay, magacaygu wuxuu ka kooban yahay SCYD, weli waxaan ku jiraa saddexda hore oo ah sacyi oo micnaheedu yahay raadin ama baadigoob. Waxaan baadigoob ugu jiraa xarafka dambe oo ah D si noloshayda ay u dhammaystiranto. Waxaan u raaciyay buu yidhi, xilliga aan soo helo micnahaas ayaan kula soo socodsiin doonaa, kuna soo sheegi doonaa in noloshaydu ay dhammaystirantay. Xirfadayda iyo asxaabtaydaba, maadaama aanan weli ka helin ama aanan ka dareemin farxadda dhabta ah, waa inaan raadiyaa farxadda anigoo u adeegsanaya barnaamijyadayda idaacadeed. Waxaan u sameeyay buu yidhi barnaamij gaar ah oo aan ku raadinayo farxaddan la la'yahay. Cajiib, waxaan la kulmay buu yidhi qoryahano, gabyaa iyo faylasuufiyo anigoo raadinaya farxadda macnaheeda dhabta ah.
hayaay ninka farxadu aad buu u baadigoobaye maan sii wadanay qisadeeni wuxuuna yidhi weli ma aanan helin macnaha dhabta ah ee farxadda waxaan bilaabay buu yidhi barnaamij toos ah oo ay dadku uga qayb qaataan taleefoonada si aan u helo micnaha farxadda kadib markaan micno u waayay ayaa naftayda weydiiyey haddaba aaway dadka faraxsan xaggaysa ku nool yihiin kadib waan baxay waxaana tegay Yurub anigoo weli farxadii raadinaya balse murigadii unbaa igu sii siyaaday waxaana u soo laabtay dalkaygii waxaana dib i bilaabay buu yidhi shaqadaydii ahayd alifaada heesaha iyo waryanimadeydii maadaama aan haysan wax kale ama xirfad oo aan ku beddesho 2 safar oo kale ayaan ku tagay Yurub anigoo farxad doonaya ama raadinaya balse waan soo waayay waxaa ii soo baxday buu yidhi in wax farxad la yiraahdaba aysan jirin waxaan isweydiiyey ma waxaa loo nool yahay in la cabo la cuno inagoo oo geeri sugayna cajiib haddii ay saas tahay maan geerida horumarsado si aan u helo farxadda waxaan go'aansaday buu yidhi inaan isdilo si aan farxadda u helo balse ilaahay mahadii isku daygii wuu fashilmay waxaa gacantayda soo galay buug ku qoran luqadda Faransiiska oo la yiraahdo Psychat haddaba dhawaaq hadduu qaldan yahay waa idin soo qorayaa maadaama aanan isku fiicnayn luqadda Faransiiska buuggii ayaa gacantayda soo galay buu yidhi kaasoo ka hadlaya dadka isdilay iyo sababaha ay isku dileen waxaan arkay in dadkaas aan isku mid nahay mushkiladii ay isku dileen hadda anigii haysato anigoo xaaladaydu adag tahay ayaa waxaa ii yimid walaalkay oo isa soo bedelay oo waxa uu soo noqday qof ku dhagan diintiisa oo ku adag wuxuuna dadaal ku bixiyay sidii aan uga soo bixi lahaa waxa aan ku jiro xaaladda aan ku suganahay waxa uu ii sheegay buu yidhi in farxadda ay ku jirto waxa la ii abuuray oo aan ku dhaqmo waxaan arkay inaan aqoon badan leeyahay marka laga reebo diinta aan u nisba sheegto oo aan xilligaasi waxba ka aqoon waxaan joojiyay shaqooyinkii kale anigoo u ambabaxay inaan barto diintayda wanaagsan sanad iyo 3 bilood ayaan ka maqnaa Morocco waxaana soo laabtay anigoo faraxsan oo farxadda macnaheeda dhabta ahna wata waxaan raadiyay waryihii i wareystay 12 sano ka hor ee i weydiiyey su'aashii ahayd ma tahay qof faraxsan sida magacaaga ka muuqda waxaana ku yiri waxaad i weydiisay su'aal hadda ka hor waxaana ku dhahay xilligaas xarafka D ayaa iga maqan ee markaan soo helo ayaan ku soo sheegi doonaa waana soo helay hadda oo waan faraxsanahay waana haystaa macnaha dhabta ah ee farxadda hatta haddii aad i weydiiso xageed ka heshay farxadda waxaan ka helay diinta iyo dacwada Allah u naxariistee wuxuu ka soo bilaabay fanaan muusikiste mu'allif jilaa wariyad TV-ga iyo idaacadda Morocco marxalado kala duwan ayuu u soo maray raadinta farxadda ilaa uu soo gaaray sheekh daaciga ee Saciid Al-Zayani isagoo intaas baraadinayay inuu helo farxad waana waxa aad gacantaada ku samaysan karto farxaddaada adiga ayaa samaysan kara oo abuuran kara gacantaada ayayna ku jirtaa waxaadna noqon kartaa qof faraxsan marka aad ku qanacsan tahay wax waliba oo aad adiga haysato aadna ku xamdiso mar waliba aad dhahdaa alxamdulillaah ugu dambayn farxaddu waxay ku jirtaa inaad ku qanacdo wax waliba uu Alle ku siiyay iyo nimcooyinkiisa waxaan filayaa fiidiyowga inuu dheeraaday waadna ku mahadsan tahay daawashadaada wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh